laakiin sa qoraal guuga oo ku xusay waxa weeye nin tuur leh taba u seexday isaga yaqaan qofku markuu qoraa noqonayo ama isku dayeen wax qoro waxa ugu muhiimsan horta marka koowaad saas cabdicaas sheegay ee diyaarinta inuu akhristo wanaagsan noqdo inuu wax badan akhriyo inuu wax badan baaro inuu wax badan kaydiyo waxa uu kaydiyey kadibna inuu noqdo mid kale hufa oo qaylinka iyo waxa bisaylka kala saaro deedna marka dambe bisleeya deedna kaydiya oo wax ka soo saara ama meel dhigta waxa muhiima qofku inuu goob u lahaado oo dee lahaado goob wax ku akhristo muhiim maaha inay qol ku gaara noqoto muhiim maaha in maktabad keliya ay noqoto laakiin sa qoraagu guuga uu ku xusay waxa weeye nin tuur leh taba u seexday isagaa yaqaan marka deeadaa yaqaana goobtay noqonaysa laakiin aad goob yeelato iyo inaad goor yeelato labadaba goor aad ugu tala gashay oo qoraayada ama dadka waxaa lagula talinayaa inay yeeshaan qoonto maalmeed qoonto maalmeedkaasoo ah qofku inuu aad u doono laba bog shan bog toban bog ee maalintii inuu wax almuhiimku waxa weeye qoraalku waa farag ku hayn inaanad faraha ka sii dayn oo maalin ama laba ama saddex iyo deem ka dheer ba itaad waqti dheer siisa haddana kadib aad ku soo noqoto xirfad kasta oad garan kartaan waa farakahayn oo waa ku celcelintaas waxaa kaloo muhiimaa qofku inuu qaamuus u yeesho oo dee meel uu wixii ereyadii oo nuxurkii uu ka helayo qaamuus waa ereyadii oo lasoo koobay oo meel laysugu keenay markaa qofka qoraagaahi haddii aanu qaamuus ahayn waa askar bilaa qoriya ama dee waa wax kasta oo qof uu ku hubaysnaan lahaa oo uu hubkii ka maqan yahay arday bilaa qalina askari bilaa qoriya wax kasta oo dee adigu qof ku hubaysnaan lahaa oo hubkii ka maqan yahay ereyada ugu habboon ee qoraalkaas baad ku dhex baranaysaa qaamuuskaas talabaad waxa weeye qoraalka qaamuuska markaad ka dhex barato ereyadu way soo koobaan nuxurkii ereyga kalahaad oo kale ama jarmaad qofka aan qaamuuskiisa aanu kuba jirin waqti bay qaadanaysaa inuu yidhaahdo qofkii uu soo toosay salaada markay nooca ahayd saacaddu nooca ahayd waa halkaa soo mar waxaasoo dhan intaa uu sharaxayo waxaa kaga filan ebel uu soo kalahay waa layn barhkii markaa kalahaadaasoo keliya waxay kaa kafaynaysaa ereyo aad u fara badan qaamuuska ereyada aad ka baranaysaana sharxaad dheer bay kaasoo koobayaan markaa taasna waa qaamuuska ta kale meesha buugga uu qoraal ku soo bandhigaya waxa weeye qaabaynta qoraalka qoraalkaasoo dhan marka la gudagalo da wuu qaabaysmayaa qaabuu qormayaa hadday fartii tahay hadday warqadii tahay hadday sadaradii tahay hadday tuducyadii tahay iyo haddii ay tahayba xitaa buugga sida loo kala horaysiinayo iyo farsamo ahaan taasi farsamo badan bay u baahan tahay buuggana runtii weyway door weyn bay ku leedahay waana meelaha aan isleeyahay buuggu dee cidda ama tafaftiraha ahaato ama qof qoraaha ahaato ama qof akhristaaba ha ahaatee wax badan bay ka saacidaysaa farta qoraalka oo marka qofku buuggu xulana qorayo inuu far xushaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee buugga uu inoo sheegayo markaa farihiibaa markaa ku qoran iyo mid walba waxay ku wanaagsan tahay iyo mid walba halkay ku habboon tahay iyo xitaa jimirka farta ama cabirka 12-12 intaad ka qaadanayso hadday ciwaan tahay 4-12 intaad ka qaadanayso hadday food note yar tahay aad xagga hoose ku qorayso intaay fartaasi qoraalkeedu leekaan karo 7-8 markaa taasna waa wax farsamo ah oo buugga xulashada farta u baahan talabaadna waxa weeye tuducaynta buugga marka dee waad garan kartaano cuntada markaad cunayso hal mar ham kama siin kartid laakiin waxaad u baahan tahay inaad hurmo hurmo aad u qaado sidaasoo kale bogga buugga ay u qoran yahayna hal mar ma wada akhriyi kartid ee waxaad u baahan tahay inuu tuducayn oo tuduc ay isu raacsan yihiin oo deedna meel bannaan u leeyahay deedna hoos loo degayo taasoo kalena waa farsamo oo waxaa ingiriiska baragraafka lagu yidhaahdo marba inaad baragraaf hoos u degto muhiimadduna waxa weeye tuduca tuduc walba inuu nuxur ama hal fariin wadaysido deedna mar labaadna haddana markaad doonaysa inaad fariin cusub oo kale bilowdid aad bixisid waa inaad tuduc aad hoos uga soo degtaayo aad halkaas bugaagta saasna badanka waxay u badan yihiin bugaagta jiraalka ah ee aan fictionka ahayn ama aan malaawaalka ahayn marka kuwaasoo kalena waa saas
waxa iyaduna kamid ah xagga farsamada buuga markaad qorayso sadaraynta oo sadaradu siday isu raacraacayaan ama isu hoos dhigmayaan afar qaab baa markaa halkaa ku jira afarta qaab waxa weeye in midig ay ka wada siman yihiin qoraalku laakiin bidixda uu kala dheerdheer yahay iyo inuu taa beddelkeeda bidixda ka siman yahay oo midigta uu kala dheer yahay iyo inuu dhexda ka siman yahay oo dad baa dhexdu saas deedna midig iyo bidix midna kama sinna laakiin dhexda uu ka bilaabayaa sidaa haddaad aragteen saaxiibka in cabdi duco hadduu joogo uu qoro sida yara dhexda u yara socota ee xagga iyo xagga midna gaarsiisnayne bartanka laga bilaabayo ee bartanka ku socota taasna waa qaab taa afaraadna waxa weeye inuu si fidsan oo siman oga wada gaadhayo midigta ilaa bidixda ilaa dhexda uu siman yahay alignmentiga de waxaad malayne dad wada jaamiciina baa tiino seer jarisa marka sidaa weerka loogu qorayo alignmentigaas hareeraha sadarada loogu soo xidhaya iyagoo siman bidix ilaa midig taasna waa wax farsama ah waxaa kaloo de buugga ka chapter aad u weyn ah higaada oo kale oo aad muhiim u ah qodobka higaada oo dadkeenu inta ugu badan intaasoo sana anigu tafatiro ahaa ama shirkad aanu ahaado ama aan iskay u ahaado ama aan dee qoraalun intaa eego markaa higaadu qoraalka waxaad mooddaa inta qoraala noqonaya waqti ka badan inay u baahnayd inaynu barano bal horta higaada inaynu meel isla dhigno higaadaasi aad iyo aad iyo aad bay caqabad inoogu tahay waanada waxa ugu badan ee buwaagteena waqti dheer qaata xitaa tafatirka marka loo baahan yahay qoraaga laftiis waqtiguu gelinaya higaada iyo waqtiguu nuxurka inuu soo helo ee maskaxda uu soo tuujinayo waxaad moodaaba inay marka dambe isleekaanayaan marka taa higaaduna waxaan u arkaa inay qodob aad u muhiima tahay oo de qoraagu wuxuu soo qaadanayaa intaas oo wax oo higaada ku saabsan waxaa ka mid ah isku qorid iyo kala qorid goorma erayadu inay isku qormaan ama isla qormaan oo hal meel wada galaan iyo inay kala qormaan goormay muhiim tahay inaad kala ogaato goormay sax tahay goormay qalad tahay baa xitaa saxa oo de meesha ku jirta mar walba ma aha kala doorasho ee marna waa qalad inaad isku qortaa xitaa marbay macnaha meesha oo dhan ka saaraysa waxaa buugga ku qoran oo tusaale ahaan ugu jira nin weriye ah oo aan filaya inuu koonfur soomaaliya yahay oo wuxuu ka sheekaynayaa qaraxii kismaayo markaa wuxuu leeyahay qaraxii kismaayo ee lagu liday lagu liday de qarax inaan lagu ladayn diba waad ogtiin laakiin meesha wuxuu uga jeeday lagu leeday leedaydu waa lagu maadmay meeshaasoo lagu madhay marka leday iyo leeday farqiga u dhexeeya waxa weeye inuu hamse isticmaalla hamsahaas meesha ka maqani wuxuu keenay inuu nuxurkii oo dhan meeshii dadka inay qarxii ku raaxaysteen oo kaloo ku seexdeen leday bay noqotay markaas waxaa ka mid ah qeydka gaaryo kale alow garansii nin moog garansii nin moog garansii haddaad kala qorto alow garansii bay noqonaysaa nin moog garankan caadiga alow sii nin moog bay noqonaysaa markaa garansii waa inay isku dhegsan yihiin oo israacaan marka saasoo kale xarfaha naxwaha ee israacaya ama kala go'aya de in badan buu qoraagu buugga geliyey waana wax muhiim ah haddii ay tahay ahaanshaha hadday tahay jiitinta gaaban goorta la isticmaalayo hadday tahay hamsahaas hadday tahay xarfaha laba laambo oo runtii aad iyo aad dadkiina caqabad uga haysta xarfaha laba laamba oo de imaka inta laisla ogol yahay ama dee manhajkii soomaaliya ama waagii dowladdii afka farta la qorayey laysla qaatay toddobadaa xaraf toddobadaa laftooda baa dadkii runtii aad iyo aad caqabad ugu haysataa oo nuxurka dee qoraalkana wax aad u muhiima ka ah oo xarafkaa laba dhacayo keliya wuxuu saamayn karaa haddaad isagoo laba u baahnaa aad mid ka dhigtana waa khatar haddii isagoo mid ahaa aad labaysana de waa khatar labaad waxaa ka mid ah oo tusaale buugga ugu qoran oo aad runtii cajiib u ah taliska ciidanka xoogga dalka marka la leeyahay xoogga waa imaka waa ga keliya haddaan isticmaalo waxay noqonaysaa ciidanka iyagu dalka xoogay ama ciidanka xooga dalka
oo dalka iyagu xoogan haday laba jeer noqotana waa ciidanka xoogga dalka marka macnihi yani ciidanka oo dhan waxa meesha ka saari kara waa gaac kaliya oo marna laba noqonaysa marna hal mar noqonaysa waxa kamid ah oo runtii aad aan anigu buugga u arkay oo muhiimna ah cutubka ama casharka ama leerka uu bixiyey xasilinta higaada ama xasilinta qoraalkeena oo dhan baa u baahan in la xasiliyo oo wax laysla garto taasi dee luuqadaha kale oo dhan dadku ama dadyowga shucuubtaoo dhani lahjado kala duwan way ku hadlaana waa wax jira laakiin qoraalkoodu wuu xasilay iminka sa oo keliya oo dee xaraf carabiya ah waxaa laga yaabaa inay qaar ta ugu dhawaaqaan qaar sa yidhaahdaan qaar wax kale yidhaahdaan jiimkoo kale qaar jiim u akhriyaan qaar ga u akhriyaan laakiin marka la qorayo laguma kala duwanaa soomaalida laakiin taas waxaad moodaa in xitaa lahjadii lasoo gelinayo oo qoraalkii lagu darayo waan qaadanayaa wuu qaadanooyaa wuu qaadanahayaa deedna sidiisaas uu qoraya qofkii qofku sidii uu lahjadiisi u aaminsanaa waan qaadanahayaa wuu qoraalkii ku darayaa kii labaadna waa qaadanooyaa wuu ku darayaa marka halkaa xasilin bay u baahantay yaa saxsan yaa qaldan qoraalkeenu inuu halkaa fadhiisto oo dee dowladaha waxaan inta badan fadhiisiyo oo yidhaahda dee saas baa laysla qaatay wixii ka dambeeyana dee saas baa lagu dhaqangelayaa qofku markaa markan uu akhrinayo iyadoo qoran waan qaadanayaa buu markuu akhrinayo wuxuu ka dhigan karaa afka markuu ka akhrinayo waa qaadanahayaa buu afkiisii ka dhigan karaa laakiin xagga qoraalka waa inay ka sinaato dowladaha qaarna afkooda dhibcay dusha ka saaraan oo yumushaga oo kale manka turkiga saas dhibca kala duwan oo maanta qofkii ama de dowladaha kale oo dhan lagu kala duwan yahay caddaynaya xarafkan inuu yahay kii lagu kala duwanaa sida ra iyo dha oo kale ee waa way ku kala duwanayay soomaalida lahjadaheeda ama si ay u akhriyaan marka dee xarafka marka ra'dii ay tahay qoladuna dha u akhriyeysay qolana ra'da u akhriyeysay oo kale waxaa lagu xaliyaa in dhibic la dul saaro oo kale ama laba dhibcood oo kale dowladaha qaar ba saa u xaliya si guudna waa laysla qaadan karaa in mid sax noqoto waxaa ka mid ah kha'da iyo qa'da oo kale dee waad aragteen qof aniga nimaa asxaab ahayn dee axmed khaliif bay odhan jireen qaarna axmed khaliif marka kha'da iyo qa'daas qolana khaliifka u saxsan qolana khaliifka u saxsan marka dee iyaguna waa waxyaabahaan la xasilin maxamed yuusuf laakiin wakhti badan buu geliyey wax xitaa jadwal buu sameeyey meeluhu isleeyahay saas baa quman oo ama asalkii haloo noqdo ama se imika ku hirgaleene ay ku faafeene dadku la wada qabsadeen baa saxda ha noqoto laakiin jadwal fiican buu sameeyey uu leeyahay saas iyo saas markay tay saas baa quman saa iyo saa markay tayna saas baa mister lahoo meeloo noqdo lahoo saas baa saxdii u dhow waxaa kaloo buugga qaybaha ugu dambeeya oo aad u muhiima ku qoran marka qofka qoraagii buuggii qorayo inuu qaybo u sameeyo qaybahaas dee waad aragtay guwaagta waxay leeyihin arar waxay leeyihin hordhac waxay leeyihin gogoldhig marka dambe tixraacyadii gebagabadii eray fur eray tus waxaasoo dhan oo mid walba sida loo adeegsanayo iyo sida looga faa'idaysanayo iyo meesha la gelinayo nuxur noocaas oo aad u muhiimaaba iyaguna buugga intaa dambe ku qoran